odayaal uqaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Saaxil oo shir jiraayay ku qabtay magaalada Sheekh gobolka Saaxil ayaa waxay si adag u cambaareeyeen xadhigii lagu rakacay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Salamaan Ramax oo maalintii shalay ahayd ee ciidanka booliska u taxaabeen xabsiga waxaanay sheegeen in xadhigga lagu rakacay siyaasigu uu yahay mid lagu cabulinayo xurriyadda qowlka isla markaasina baalmarsan shuruucda iyo qawaaniinta uu yeelay dalkani Soomaaliland odayaashan iyo cuqaashan iyo siyaasiyiintani ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta oo ay qusayso arrintan ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay xurriyadiisa ugu soo celiyaan siyaasi Maxamuud Cali Salamaan Ramax halkan shir jiraayay waxaan loogu u qabannay inaannu kaga hadalno xadhiga xaqdarada ah ee cabudhinta ah ee cagajugleynta ah ee Maxamuud Cali Salamaan Ramax siyaasiga caanka ah lagula kacay waxaanu leedahay waxa lagu xidhay ee uu ka hadlay in afhayeenka boolisku uu ka hadlay waxa weeyaan wax xisbiyada iyo xukuumadda iyo cid waliba isku eedeyso xisbiga kulmiye oo ilaa madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey xisbiga wadani oo 244 doorashadii ka helay inuu xamar gacansaar leeyahay maantana Ramax waxaa lagu haystaa baashe ayaad ku tidhi xabar baad gacansaar leedahay waxa weeyaan ujeedo kale waxaad u leedahay yaa ragga daaha dabada soo fadhiya ha soo baxaan waxaad u leedahay 24 saacadood gudahood haddii lagu soo deyn waayo wixii ka dhaca dowladda ka mas'uula haddii wax dambiya lagu hayada maxkamadda la horkeeda lagu cadeeyo intaa kabacdi waxaan ka hadlayaa oo aanu maanta halkan ka bayaaninaynaa xadhigga lagula kacay siyaasiga caanka ee Ramax Cali Salamaan laguna xidhay sida noo muuqatay inuu yahay mid xaq daraa oo sharciga aan waafaqsanayn qaabka loo xidhay sida aanu ka dhagaysanaynay warbaahinta wuxuu ahaa qodobkaa keliya waana qodob curada oo aan ahayn qodob ugubahoo maanta soo baxay aan ahayn qodobkaas waa qodob curada in badan buu imika dalka dhexdiisa wareegaysanayay ama xisbi ha lagu yidhaahdo ama cid kale ha lagu yidhaahdo ama madaxyaad tidhaahdo ama mijaha yidhaahdaan in badan buu imika wareegaysanayay maaha qodob keliya maaha qodob maanta soo baxay oo cusub qodobka lagu haystaa waa qodobka waxa weeye markii ay dowladdii faqash dhacday laba qodob baa laga helay in qofku xurriyadiisa goortu doono seexdo goortu doono la soo kaco iyo inuu waxna diidi karo waxna dooni karo waxaan intaa ahayn oo xurriyadii iyo maxay dowladdii hore ee xukuumaddii siyaad barahaanu ka dhaxalay ma jirto xurriyadii hadalka ahayd maadaama ay marayso maxaad kelmadda u tiri dee ama dadka ha la wada simo kuwii ka horreeyey iyo kuwii kale ka horreeyey iyo kuwii wax walba ku hadlay in la soo wada xidho weeyey ay xisbiga UCID waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay Ramax Cali Salamaan oo ah xogayihii UCID taasi waxay meel ku darra ku tahay xisbiyada nidaamka u yaalla taa waanu cambaaraynaynaa madaxweynaha cambaar baanu u jeedinaynaa waxyaabahaas waxa weeyaan waxyaabaha cagajugleynta ah ee lagu hayo xisbiyada sida UCID iyo wadani oo kale wadani baa hore loo haystay imikana UCID baa la raacay oo ay raacisay xukuumaddu waanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay ehelkiisii iyo tolkii haddaanu nahay waanu ka soo horjeednaa odayaashii sheekh waa mudaharaadkii waanu joojinay nabadgelyo darre ma doonayno nabadgelyaanu rabnaa waxaanu cambaaraynaynaa nabadgelyo darrada nagaga imanaysa xagga sare hargeysa nagaga imanaysa ayaanu cambaaraynaynaa haddaanu odayaasha reer sheekh lahay waxa weeye hadal baa la ysku xidhayaa dee ha la soo xaadiriyo wixii hore hadlayo dee ha la wada xilxiro taa waanu ogole waxaanu leenahay dowladdaanu leenahay dowladda ulabu waxay ugu tukabaysaa siyaasigeega waxaanu leenahay la siidaay xorriyadiisa loo soo celiyo waxaanu leenahay xorriyadiisa loo soo celiyo siyaasigaa dowladda waanu xusbiga iyo dowladda waanu dooranay haddaanu dooranay waxaanu ka haynaa ma jirto nabadgelyada dadku ku hayso waxaanu ahayn ku hayno waxaanu xilali ma jirto sidaa darteed waxaanu mar labaad leenahay
هدين السي دين وايو انا ودت كلمه بنيهم دولا نفرنا شعيب حسن دايره تلفيشن كسهن برعو.